السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولكن محمد فوق يوسف صنقت نيو فيديو حيسوني وتحي أدت نوع سبت هذا حوي تهوي سدو عبد تا عبد سدو ودابو تحي هذا يجلس تهدا عباية تهوي سدو فضلا يوتيوب كنا سبسكرايب صار ويوتيوب ويوتيوب كنا فضلا سبسكرايب صار منكم حسن thank you وتحي واحد جوا حفظ سكيا جوا يو ايدي سحفظ جوا هذا انتو جيتين سكيا سويسمان ok guriga la jooga iskaga bashaal marka xalta video kan gaam xaro marka video reaction gibtay horta way xisteen filasa haday xisteen kuma diso qora ee youtube ka hayo dinbeysay adiga lix maalin ka hor haddii video kuma kan duwa youtube kaga markan fiiriyay 6 days adiga lix maalin ka hor ayay dinbeysay video soo free soo wax soo duubo ama hortin imaan sax waa sax taasi ee tan kale inta marka halkan wax soo fadhiistay waxay tahay na reaction bixiyo inkastoo tiri hanif ku reaction ka badan ma sameysid flow ku fiican tahay okay horta qof kasto meel ayuu ku fiican laakiin aniga waxaan isku dayaa mar kasto inaan meel kasta fiicanaado qof kasto oo maaragtay maanta oo bin aadam ah oo dhammaystiran ma jiro laakiin insha allah waxaan rajaynayaa maanta inaan oo maaragtay wax kasta inaan sameeyo isku dayaa haddii tahay flow ga duu tahay reaction tahay challenge prank okay wax kasta waxaan jeclayn haddii dib sameeyo waa tahay marka halkan waxaan soo fariistay waxaan rabaa heesta waxaan soo qaaday alfanaan yusuf baysaani heesta magaceedu waxa la leeyahay okay heesas waxa habna inay reaction ga bixino heesasay horta waxa loo duway si fiican loo duway waxaana duway raag abdi waa taqaantiin sweet wiilkii dhahay raag abdi alla nairobi uu duway taqaantiin dhammaantiina waxaan idin baray maahan ee video kan waxaas gacan isku duway sidaan idin shee raagi waayo ee horta way fiican tahay markasto inaan maaragtay video oo tayo leh soo saar waayo waxaan ka wadaa had video halkaas ee soomaali badanaa waxaa sameyn jireen ee meel adiga oo si meel biye wax ka duwan jiraan soomaali laakiin haddii maanta waxaan arkaa sidii oo CK Libre oo lixdad madow la soo qaaday hadda Yusuf Baysaani waxaa la soo qaaday gabdho madow iyo wiilal madow waayo horumaraysi gaarkii waayo maanta ma ahan meel cagaar in la raadi wax lagu soo duwo ma ahan meel oos la tago iyo meel maad biyo ku socdo soomaali badanaa saas sameysaa laakiin hadda waxay sameeyeen dadkan masha allah Yusuf Baysaani iyo gabadha iyo gabdho madow oo ku jiraan sida wiilasha madow okay horta wiilasha saddex aragteen CK YouTube isna ku jiraan marka waxaad idin leeyahay CK iyo bale halkaan idin leeyahay idinkan keep going markasto waayo dadka idinka maanta xeerkan soo gaarsan waxaan ka wadaa dadka madow idinka oo bilaabay idinkan waa la idin udaysanaa marka waxaad idin leeyahay adigiyo madax yareys bale keep going waa tahay mar labaad mustad tada kale waxaa jirta horta horumar nin isku ogol horta ma jirto dadka ayaa arkaa ayagoo dhaxayaan maxaa waasan dad kasta horumarka way isku diidaan qof kasta markuu video sameeyo ama wax soo sameeyo waa la cayna horta anaga Soomaali inkastoo aan nahay YouTube keen horta badanaa Soomaaliya daawato haddana YouTube keen aniga ahaan tii fiican bulshada badanaa waxa lagu daawdaa Nairobi iyo Soomaaliya laga daawdaa inta kale waa wadamooyin kale Europe tan iyo wadamooyin kale Uganda iyo Gorol kasi waa in tusi tara maalin maalin wax kimita YouTube keen wadamo laga daawdo ma diidan xalad daawdo laakiin maxaa qaldan waxa qaldan waxay tahay dadaa jiro qof maanta video ma ku soo duu dadaa jiro waxa laga hadlay waxa ku leeyahay video kama fiican video kale xitaa qofku horumar markuu sameeyo ma lagu ogol bina horumar sameeyo laakiin siyaas oo kale qalad waayo in qofku walaalkaaga maanta waayo hadda ma jira hal Soomaali oo hal milyan haysto ma jira maayo laakiin qofku markuu gaaray hal milyan hadda dhaxda laakiin saawa laakiin hadda aad ku leeyahay dhex joogtid wax la duubtid yaa ku daawanaya dadkina way ku nacayaan hadda aniga oo kale fiiri mar falooda duwa mar wadan kale aada waxa sameynaa laakiin haddaad guri leeyahay dhex fadhiisid aad video leh duubaysid dadku way ku nacayaan qasab waa guys marka waxaan sameynaynaa hadda waxaan rabnaa inaan si bilaabano barnaamijkeena iyo video keena iyo baysaan iyo heesta leelo okay hadda waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaad ila soo fiirsan heesto leelo Hadda hablaha usito usito hanki amanka kurabo kurabo Hadda hablaha usito usito hanki amanka kurabo kurabo waa tahay saas oo aragteen videoka marka idin nahay oo diyaarsan yahay waayo horta videoka sida loo duway qaabka loo duway horta waa qaab fiican loo duway gabadha markay soo gelayso asigoo fadhiyo asigoo kacayo waxaas dhan waa tahay arkin sumay haddana waxaan jeclahay video xiga ila soo fiiri aan kadib isku soo laabano Heliyo inaqo mida kunasto Layla Himalada rachada rachada ida diste Layla Layla Ada habla ugu sito Layla Gumar ugu horeyo Layla Ma'anku helano Layla
habku soo dheg my love. Waa tahay guys, saas oo aragteen heestan waxaa la dhahaa saxor idinka shay leyla dhahaa horta habka loo duway aniga habkaasab ku heystaa iyo habka maaragtay leyla leyla ya gabar leyla dhahaa saan waxay isdhiisaa gabar kasto waa arkay horta xiisooyin badana markii lasoo saaro magac oo gabdhaheen soomaali markii lasoo saaro badana dadku xidhaan hees anaa lay soo qaa anaa lay soo qaa haddaa leyla tahay heestan adaa lagu soo qaaday marka waxaan ku leeya leyla hadaa tahay keep going leylo magac leyla dhan waxaan ku qoslay waxay kuman diyalka wallah hadda tayaa hees kasto adaabatiin waxaa arkaysiin leyla haday tahay haday muna tahay haday qadiiji haday wax tahay gabdhaheen soomaali waxay dhahaan anaa lay soo qaaday magaca leylo leylo way soo kuman ay kusoo bixaan marka inta leyla dhahayo keep going guys waxaa ka wadaa magaca leylo ma ahan in oo maarti gabadhaas kale iyada loo qaad ma ahan inta leyla dhahdhan waa loo qaaday heesta waxayo leyla horta heesta leyla la qaadanan laba heesa arkay leyla leyla tii oo cawaa la qaaday tan horta heesta way diyaarsantahay waxay ku diyaarsantahay habka loo duway sida laakiin markasta waxaa ka helaa naftirkay leyla leyla gabar leyla ma jecel laakiin heesta ayaa maarti qurxoon sida wiilashimada oo u keenaan iyo yuusufse u duway iyo sida oo fanaanka yuusuf sida loo duway habka loo duwsay jaranjarta loogu soo dagay leyla leyla maya okay leylo waa aragteen haddaan waxaa arki doontiin video kalen waa iska imaan doonaan ejin maan waxaan asagan fanaan noqday heesu suuda heestaasi waa arkeen waxay noqon doonta u fahmaysa leylo lay noqota ay qadiij lay noqota ayadana waan arki doona waa tahay haddana waxaan jeclay videoga xigna hadii la soo fiirisaan aan kadib isku soo laabano leyla adaa hablaha ugu sito dumar ugu horeeyo macaan ku helano habku soo dheg my love. Waa tahay guys, saas oo aragteen videoga anaaba jeclaano intaanaba ka hadlinbo anaaba heesta la i jeclaysiiyey idinka intay joogteen anigaaba heesta jeclaaday waxaa ka wadaa leylo leyla sida loo qaaday yusbidan bro waxaan ku leeyahay horta waxaa tahay fanaan soomaaliyeed keep going inkastoo fanaaniinta badan hadda waxay iskaga imaadeen Nairobi adiga fanaan kasto Nairobi u tagaa hees uu soo sameeya waayo Nairobi waxaa meelaha jirta iska shidan oo video lagu sameeyo habuyin dad ay jiro oo perfect as wax loo duwo oo sida video loo duwo oo habka loo qurxiyo insha allah laakiin aniga miihi qof video duwo oo waxaan ka wadaa miihi ay dhankan heesaha miihi laakiin insha allah waa rajeynayaa perfect sida King CK iyo Raagi Cabdi asxaabtaasi iyo King AJ asiga ma ku wax idid garaynaya waxaa ku jeclaaday hilib ida kiila ida ma aragto hilib waxa loo karsan awda ma aragtay AJ oh my god ma ahan waxaan AJ caayna AJ waxaa ku jeclaaday ma ku wax idid garaynaya hilib dhana loo karsana ida dhan ma aragtay wax fridge ku jira la soo bixina dabka la iska saar maanta ma aragtay hal maaragtay hal inta dhan afka markaa la gashto kadib wax la idin keeno marka AJ bro keep going aan ku leeyahay waxdan waxaan jeclay videoga xigna hadii la soo fiirsan oo nagu dambeeyo heesta leyla iyo yuusuf isaan daawasho leyla hamigiyo rachadayda dhiste leyla leyla adaa hablaha ugu sito dumar ugu horeeyo macaan ku helano habku soo dheg my love adaa hablaha ugu sito dumar ugu horeeyo macaan ku helano habku soo dheg my love. Guys, waad soo aragteen san filayo qasab waad soo aragteen halkan aan idin filayno idin sheeg marka heestaasi way diyaarsantahay leylo anigu waa ka helay idinkan waad ka hesheed san filayo mar labaad mar saddexaad waxtu waxaa idin aad u maasantihin inta waqtiin siisan ma jeclina video kusii dheeraa laakiin waxaan isdhahay asxaabta inkastoo aad ka maqleed maalmahan videoga u sameey sidaas darteed ayaa reactionkan in gaab usoo sameeyey waxaana jeclaa markasta inaan video sameey laakiin waqtigii ayaan ma arkayn iskuul ayay ibraahim saadin sheegay marka adoo iskuul aaday xilli dambe imaatay ma ahan inaad ma aragtay haddana video ku sameysid
wax akhrisaa gelisaa wax barashaa ku jirta laakiin dib marxan warajeena sabti ahad sidaan aad cabad oo kanta ahad ay tahay weyn ay tahay sidaan wixii ay tahay kulli shan saac saaxiibina ma baahsin in kaab lix saac inta laakiin dad aan jiraa oo habeen inta dad ma xidhiidha maalin inta laakiin ana habeen intay tirakin inta waa idin jalaa dhamaantiin waxaa tii maartii labaday garabaatiin aada idin jalaa dhamaantiin inta youtube channelkay ku xiran tada kale intan insha allah brin waxaan rajaynaa waa maalin axad hadii ilaahay naftiigu simo inaan follow soo duwo follow inaan soo duwo hadii nafti ilaahay igu simo markasta waxaan jiraa inaan horta nimaado dad badan ayaa jira waxay dhahaan sida youtube-ka oo maarata horumar ugu gaari karna okay dadkaas waxaan jeclaa dad badan ay iweydiiyey markas waxay dhahaan maxamedow sideen ku samayn karnaa sideen ku heli karnaa worktimeka sideen ku heli karnaa kun subscribe okay mar labaad mar saddexaad waxaan jeclaa inaad dhegaysataan hadda badan naftu waxay ilaaga qaad waxay tahay shout out is okay qof markay shout out uu sameynaysid youtube channelkiis markay kajib waxaad arkay oo ku soo share gareyna waxa ku dhahay share out is waa gelaysa markaa ku dhufatid waxaa kuu soo baxay video asiga aadan asiga ma lahanbo sori video ana hadda duubay kan wuu soo qadan youtube uu soo gelina kadib waxay ku dhahaa video aa rabaa inaan sameeyo youtubers ay ku noqon karaa okay youtuber hadda rabti inaad noqotid waxaa sameynaysaa vlog duu challenge sameey ee prank sameey adiga soo wareeg markaas waxa waad sameyn kartaa laakiin hadii aad dhahdid video oo qof soo duro waqti soo geliyo soo edit gareeyo hadaa soo qaadatid youtube kaa soo gelisid saas lacag ku meelis dadaa jir youtube ay sameystaan filimanka hindiya kadib soomaali badan aan la daawa inkastoo aan filim aana daawanin dadaa jiro filimka hindiya lasoo turjumaa fan broj iyo dhulalkaasi dadka oo daawdo waxaa jira dada way soo degsanaan youtube bay soo gashanayaan youtube adaa soo gashatid qofka videoka xaqa u leh hadduu asaga ku dhaafo uu ku dhaafi laakiin hatuusan ku dhaafin adiga youtubekaaga khalkhiil ayuu ugu jiraa sidau khalkhiil ugu jiraa waxa uu khalkhiil ugu jiraa waxay tahay qofka waqti uu soo geli videoga soo cidid kale wax kasoo sameeye waa kasoo qaad youtubeka soo gashatay asagana waxa u furan waxa u lahay kobrad kobrad dadka videokiisa qaateen dhan uu soo baxaa meeshaas dhan uu kusoo sawiro wala qofkan video kaa qaatay qofkan video kaa qaatay qofka intaasuu kaa qaatay qofkan boqol uu kaa qaatay xitaa intaad isticmaasho waa la sheegaa waxaa laga wadaa xitaa boqolkii labaatan aa ku isticmaasha boqolkii boqol dad isticmaal hadda aniga youtubekayga waan jeclaa inaa idin tuso laakiin video kalanka diyaarin doonaa dadka videolka badanaa qaatan waa arkay boqolkii boqol dadaa jira qaato dadka sagaal dadaa jiro videota markaa qaadanaysa waxaa rabo inaad maqsad wax ka bedeshid ma ahan siis usuli siis kusugismaan xitaa waxaa lasmaa iftiina lagu furaa meelaha kale codadka waa lagu dara waxa lagu waxa mice wax yaraa micnaha maaragtay cusbaa loo yeelaa laakiin sidiisa usudajiye cusba ma alahan laakiin qof kasto inuu noqdo inuu youtuber noqdo adaan kula hadla hadaa abaay tahay hadaa oo abow tahay hadaad rabtid inaa youtuber rabtid inaad noqotid qof maaragtay oo dadka dhan wada ka saareen dad badan taageen hadaad noqonaysid waxaa sameynaysa marka hore wejiga ku bilo videoka waxaana hata hal sano ku jira laakiin gmailka mar hore ayuu sameysnaa laakiin aniga ahaanta youtube dhan waxaa ku jira hal sano intaas sameystay intaasna ilaa horta khaala si siika maaragtay intaas isoo gaarsiiyay aniga markay ay tahay 2018ka September labaatankeedi mi adiga jabkeeda markay ay tahay 2018 September markay ay tahay ayaa siiki youtubekii asagaa kor u qaaday asagaa share ismi waayo qofku markuu dadaalo wax waa loo qabanaa aniga markaas waa dadaal jiray video aan samayn jiray maran reaction bixiyay wax kasta waa samayn jiray maalinkaas videos everyday video waa soo update gareynaa laakiin ma ahan qof iska sugahay oo hal maalin qofku wuxuu qoray marka share ismi hadaa rabtid abaaya ama abuu hadaad rabtid inaad share out ku sameyno ama wax lagu sameeyo marka u horeysid waxaa laga rabaa inaad la imaatid horta aniga ahaantay qaanuunkii waxaan ka dhigay qofkas isaga markuu dhaho waxaan kaa rabaa hadaad share out rabtid inaan ku sameeyo waxaa sameynaysaa marka ugu horeysa waa inaa haystaa 20,000 oo views ah teeda labaad waa inaa haystaa 15 oo video adiga leh wejigaaga ilaa 15 video oo wejigaaga inuu youtubekaa ku jiro markaas waa ku samayn karaa teeda kalenta waxaa soo horta idin sheegay waxay tahay tan labaad idin sheegay waxay tahay sideed youtubeka lacag ugu samayn kartaa youtubeka waxaa lacag ugu samayn kartaa waxay tahay marka ugu horeysid youtube markaa bilaabis wuxuu kaa rabaa qaanuunka youtubeka wuxuu yahay shuruudihiisa waxay tahay waa inaa heshaa kun subscribe iyo 400 oo saacad ama wajahawriska 400 waxaad ka gaari doontaa videoka waa la dhedheereynaa reaction aa lasoo bixinaa challenge aa lasoo sameynaa videokaaga haka badnaado 10 daqiiqa haka badnaado ilaa 10 ha noqo ama 20 ha noqdo laakiin hadda 3 daqiiqa 2 daqiiqa hadaa lasoo ordaysaad la imaanaysid sidaas wajtan kama gaaraysid dadkan la hadlay waxay tahay dadka youtubeka rabo inay youtuber noqdaan abaay ama abuu markas waxaad idin leeyahay hadda youtube rabtiin inaad noqotid waa inaa heshaa kun subscribe
حتى كونسول سكرا بدا حال سنه يوتيوب وحو كلي حال سنه دا توخ قوون ويسي يوتيوب كاسي مشقينا وانا اديكن حال سنه كنت داشا كونسول سكرا وانا هيشا يو وانا هيشا افرتاس بقول وان جابريسكا مركا هيشي كدب او لو سو قادن كرا مركا صح و لحق او كسمين كتا كدب مركا او سدا سميسيت وحا لغا روا كدب بدنا وانا دلبتا لعقتي مركا حيسين دا لو فرو وحا جيرينا دلبت بينك بينكي او كود كها وين البدن عركي وحيد انا فقوي انا الصومالي نشوفنا سنين لعق او سمين كرنا اوكي صومالي جوتا لعق وحا وسمين كتا ee harto badan keen Soomaali inkasto oo adiris leheen basta ka tuu xal dhahay usan leheen qof saaxiibka haduu joogo furbaha Ameeriktan ama Nairobi ama Afrika adiga oksumeysan karta markaas qof walaalkaa ama qof ku kalsoon tahay laakiin ma ahan Soomaali lagu musmi had badan dadka youtuber Soomaali joogan malahan ma uu sameeyo waxa uu sameeyo Yurubtan iyo Ameerika iyo Kanada meelas oo usan in Nairobi boqolkiin boqol marka hadal tirabtid ina marka sarabtid ina youtuber noqoto هذا الود ما يدني ولا يتعي فضلا دلال دلالك هو إن الجرس كون سبسكرايب يو أفرت أسبق الواجب سو إن الجيسة كذي قف أتوك كل صوم تاني روب جوجا أما أفريقيا تنجوجو إن أبو حرتا أبو رحلا يبو حر كذي بنا لا عكس هذا يا كسمين كتا مكسمين كتى وجه قف كلا لا عكس مسمين كتى مركا فيديو كان وهو إبن كده يرى ذي رال نقطة مرة وقت مستوى حدين يرتا هبي وناكسن عفمت إنك قوي أنا قاف ما تخبرنا لما أنت ما حدين لنا حدين وناكسن ما لي وناكسن سواء وناكسن ما حدين تاعي دين تاعي أنا كان وحي تاعي تاعي سمع أوكي مرة واحدة مسكت حدين لي هاي فضلا هذا هو سبت هاي فيديو كان عادة ما يستي فضلا سبسكرايب صار فيديو كلايك صار كومنت بيا صحاب تعلم ذاك وحدين لنا لما أنتنا كل دم وحيز له إن شاء الله برنا حرجنا إن أنا سمعيو فلو هذه إله إتمو ساس أيا نيد بجفتو هذه إله إتمو إن شاء الله لما أنت ما حدين لي حبين وناكسن عارف ما توناكسن واح قصة هذه رجينا هذه هبين كنت هبين وناس ما لي عندك كنت ما لي وناس انقلب وناس عصب وناس مقرب وناس مرق حدين هذا ممكن إن شاء الله كلن دمبو واحد يسأله تشاو